iyadoo maanta ay ku beegnay 10ka Sebtembar xuska munaasabada akhriska iyo qoraalka ayaa si weyn looga xusay Soomaaliland gaar ahaan magaalada Hargeysa munaasabad ay si weyn u soo qaban qaabisay wasaaradda waxbarashada Soomaaliland ayaa lagu qabtay halka weyn ee hay'adda shaqaalaha dawladda munaasabadaasina waxaa ka soo qayb galay wasiirka xigeenka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland Axmed Xuseen Roble iyo sidoo kale agaasimayaasha guud iyo sidoo kale dhinaca kale waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliland Axmed Abubakar iyo wali agaasimaha guud ee tacliinta sare Dr. Yusuf Axmed Cali waxaa kaloo ka soo qayb galay munaasabadaasi agaasimayaasha waaxyada wasaaradda waxbarashada iyo waliba maamulayaasha qaar ka mid ah iskuulada ka dhisan Soomaaliland iyadoo ay goobta ku sugnaayeen arday ka socotay qaar ka mid ah iskuulada ka dhisan magaalada Hargeysa waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah maamulayaashii iyo waliba agaasimayaashii iyagu ka soo qayb galay munaasabadaas waxaan yiraahdeen wasaaradda waxbarashada agaasimayaasha guud gudoomiyaasha waxbarashada gobolka agaasimaha xidhiidhada ardayda maamulayaasha dhammaan marti sharaf toban ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu intaan marka laga yimaado anigoo ku hadlaya sidaa uu ismaaciil sheegay magaca hay-adaha wasaaradda waxbarashada kala shaqeeya waxaan doonayaa wasaaradda waxbarashada inaan uga maqan noqo heerka waxbarashada waddanku uu halkan marayo weyn taariikhdii laga soo sheegayey maanta waynu arkaynaa halkii uu taagan nahay alxamdulilahi rabbil caalamiin ilaahay inoo siyaadiyo laakiin weli waxaa jira caqabado fara badan oo waxbarashadeena haysta la yidhaahdo qofku inuu hiigsiiyo hami yeeshaana waa waxa dariiqa kuu jeexa weeye in ilaahay uu rumeeyo waan u ducaynaynaa maxaa tiraahda arday aamiin inta madasha fadhida wajigooga aad u eego maalinta cidii aamin tiri weeyaane hadhow free of charge si medicina waxaan u yeeri doonaa hadda mid ka mid ah agaasimayaasha waaxaha wasaaradda waxbarashada tacliinta sare waxa weeyaan cabdillaahi yaasiin diiriye waa mas-uulka noo qaabilsan manhajka iyo maxay ahayday maxadka maxaa horumarinta manaahijtu mas-uul uga yahay waana hadda maanta isagu guul buu joogaa xaggiisa markaynu soo galnay dalka halka xarunta wasaaradda waxbarashadu ay tahay iminka oo ahaa kawaan xoolaha lagu qalo ahaan jiray raggii xaaday ayaa jooga maanta oo iguna halka fadhiya waa laga sheekeeyey ugarteen markaynu ka soo noqonay xeryihii qaxootiga dalkeenna raxmadda ilaahay dib ugu soo noqonay halka aynu ku ururinay si ay miinooyinka iyo dabka ku filiqsan magaalada Hargeysa iyo magaalooyinkeena kaleba si looga ururiyo ubadka meelihii la geeyey waa la qaabtay oo ay ka mid ahayd xarunta xusbiga lagu magacaabe ah idaacadda agteeda oo run ahaantii qolal yaryar oo ina halkaasi ka hadashay Muune Yasiin Maxamed oo ku hadlaysay afka ardayda waxaana tiri si hadalka jeediyo halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliland Axmed Abubakar iyo sidoo kale agaasimaha guud ee tacliinta sare Dr. Yusuf Axmed Cali waxaan ka sheekeyeen muhiimadda maalintani u leedahay guud ahaan adduunka oo dhan iyo sidoo kale Soomaaliland waxaan hoosta ka xariiqeen kala warameen marxaladii ay soo martay waxbarashada Soomaaliland iyo waliba iyo muddadii ay ku dhex jireen iyagu baahda waxbarashada waxaan sheegeen inay maanta iyo maalintaasi aanay sinayn ugu kala aqoon sarreeyaan ayay cusbitaalka ugu yarihiin joogitaankiisa waa ogti inuu baahida iyo faqriga iyo jahliga iyo xanuunku way wada socdaan qofku marka uu waxbarto waa inuu level kale tago laakiin jaamacaduu ka baxay ama inantii jaamacad bay ka baxday ilmaheedii yaraa weli ushubmayaa ilmaheedii yaraa ushubmayaa taasi miyaynu odhan karaa jaamacad bay ka baxday jaamacad kamay bixin siday jaamacad uga baxday haddii suuligeeda baanay saabuunayo haddii suuliyaasheenna imise saabuunitaa la lagu farxashta marka laga soo baxo markaad eegta marka aabihii waxbarashada Soomaaliland Maxamuud Axmed Cali iyo raggii la midka ah ee berigaa waxbaranayay waxay markaa waxbarasho doonteen markaa wadamo shisheeye waxbarasho doonteen oo qaarkood waxay tageen markaa carabaha qaar yemenay tageen qaar sacuudiga tageen qaar wadamo kale tageen maanta alxamdulilahi rabbil caalamiin idinku idinkoo gurigiinii joogaan
أيضا برشيني سرة يتيح شام عدد با أقول كنا كويلس أما كأو حويان وأقول وين مناسبة داسي سوغا بيجبي اسلام مركانا عركاسي هذا الكتشي دي وسير كوحيكي وسارة دو واح براشد سومالي لان احمد حسين روبلي وحانو كور بحيي داكي سيسنا مهمة داماني تاني اولي دا هاي سومالي لان وحانو شيغي انان سنين قفك واح بارتاي اي قفك آن واح باران احمد اب وسير كوحيكي وسارة دو واح براشد سومالي لان اسوغو كهل يا ارما هاسي اي ارما كلابا وحا ايدي ay kamid tahay nolosha qofka bini'aadamka ayay ku dhisan tahay sababtoo ah qofka miiga ku nool ee waxna qori waxna aqri lacagta uu kala yaqaan halka dollar uu garanaya 10 ka dollar uu garanaya 1 ka shilin uu garanaya 700 waa maxay wuxuu ku garanaya waa tirada ku qoran iyo rinjiga marsan labaduba marka waxay yihiin waxay kamid yihiin wax akhriskii qofku akhriyay qoraalkuna iya xiska waxa inoogu horeeyay cid la raa waxa akhri nabi maxamed oo horeeyay salaatullaahi wa salaamu alayhi markii malakul jibriil akhri iqra ayaa ugu horeeyay wixii ka dambeeyay bilaabanka markaa bilaabeen in ay qoraalka iyo akhriska labadaba ay sameeyaan markaa waa Khalid Yusuf Hassan Khalid Fantastic Television ka caalamiga Somali News magaalada Hargeysa.